بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن داود يا شيدا قيمة هي قدرن تمدن مال كستاود نقد داود نسان كسو دوا دور كي تلفيشن كقرن كسو مالي لان وانا دي كسو قلت بنو استوديه سمجالة هرقيسة مدحوينه سومالي لان مدن احمد محمد محمود السيلاني ويا دكريت مدحوينه كمقا عاضي ماريه عصب اسلامر كان حلكي كقا قاضي ماريه هوري دكد بربرا سيدوك لوحا ومدحوينه دكريت كمقا عاضي كوحيقين كابرا سابكا قبل كمرودي تشيح مدحوينه جمهوريه سومالي لان مدن احمد محمد محمود السيلاني وحا ودكريت مدحوينه حلكي كقا قاضي ماريه هوري دكد مقالا بربرا مدن احمد يوسف درير وحانا ومقا عاضي انجينير علي عمر محمد حور مدحوينة جمهوريه سومااليلاند waxa uu gumahad naqay muddadii uu xilka soo hayay iyo hawlaha uu qaranka u soo qabtay maraya hore ee dekedda magaalada berbera mudane ahmed maxamed maxamud usilaayo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland markii uu arkay qodobka 9aad fiqradiisa 3aad xarafka kha ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland markii uu tixgeliyay ahamiyadda dekeddu ay u leedahay dhismaha qaranka markii uu arkay in baahi loo qabo in la dardar geliyo hawlaha dekedda magaalada berbera markii uu ka fiirsaday kartidiisa aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo markii uu ku qancay inuu hanan karo xilkaasi loo magacaabay waxa uu go'aansaday in injineer Cali Umar Maxamed Xoorxoor laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha dekedda magaalada Berbere ee Jamhuuriyadda Soomaaliland geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreetay madaxweynaha ku magacaabay gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroodi Jeex madaxweynaha Soomaaliland markii uu arkay qodobkaas 9aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu arkay qodobka 110aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu tixgeliyay ahmiyadda ay gudoomiyasha gobolada u leeyihiin dhismaha qaranka markii uu aqoonsaday in baahi loo qabo buuxinta jagada gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroodi Jeex oo banaaneed markii uu xilki iska casilay gudoomiye ku xigeenkii hore ee gobolka Maroodi Jeex Mowlid Waris Cabdillaahi markii uu la tashaday madaxda ay khuseyso arintani markii uu ku qancay inuu buuxin karo aqoon iyo kartina uu leeyahay jagadan waxa uu go'aansaday in mudane Rashiid Axmed Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee Jamhuuriyadda Soomaaliland sidaasina waxa lagu sheegay warsaxaafadeed ka soo baxay xafiiska afayeenka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse wafdi uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda mudane Maxamed Cabdullaahi Cumar uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada mudane xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa socdaal shaqo ugu kicitimay wadamada Masar iyo Kenya sidaasina waxaa lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda warmurtiyeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa lagu sheegay in safarkan wasiiradu ay ka dambeysay martiqaad rasmi ah oo jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka heshay dowladda Masar arrimaha ay labada dowladood ka wada hadli doonaan muddada ay wasiiradu ku sugan yihiin waddankaasina waxaa ka mid ah ayaa lagu yiri arrimaha siyaasadda iyo iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal socdaalkan wasiirada ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee si rasmi ah jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku tagto dalka Masar iyo intii dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud ay xilka la wareegtay geesta kalena wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar iyo wasiirka madaxtooyada Soomaaliland mudane xirsi Cali Xaaji Xasan waxay ku siyaasad doonaan ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan muddada ay safarkoodaasi ku jiraan waddanka Kenya halkaas oo ay kula kulmi doonaan diblomaasiyiinta beesha caalamka ee fadhigooda yahay dalka Kenya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland mudane Faisal Cali Sheekh Maxamed ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in telefishinka qaranka Soomaaliland uu si toosa u galay loogana daawaday qaaradda Ameerika runtii maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr arrin oo muhiim ah kuwaad waxa weeye maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 12-aad 2011 waxaan ugu bushaareynay shacabka Soomaaliland ee ku nool waqooyiga Ameerika laga bilaabo 3:30 xalay
in telefishinka qaranka ee Soomaaliland uu galay oo ay ka daawan karaan si toos ah ila imkan ugu jiro taas waa bishaarada koowaad ee waan rabitaanka runtii dadka shacabiga ka yimid dadaal fara badan baan runtii u galay waqtiga aan joogay inta badan dalka Ingiriiska iyo halkan intii aan soo noqday marka run ahaantii aad iyo aad baan farxad weyn u tahay in aanu shacabka Soomaaliland ugu bishaareyno in telefishinka qaranku uu maanta dhammaan adduunyada meel aan laga daawan karin runtii aan jirin waa bishaare aad u wanaagsan waa telefishinkii ugu horreeyey ee dhinaca Soomaaliland marka la yidhaahdo gaadha North America Maraykan iyo Canada bishaaradaas runtii waxaan jeclahay inaan shacabka Soomaaliland gudaha dibadba inaan ugu bishaareeyo waana waxqabad ballaadhan oo ay fulisay xukuumadda maanta jirta ee Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo madaxweynaha Soomaaliland uu ku hoggaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Faisal Cali Sheikh Maxamed oo hadalkiisa sii wata waxa uu xusay iyadoo la fulinayo ballanqaadkii xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland in ay dardar galiyeen hawlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana la wado haatan isbeddel ballaaran oo lagu sameynayo telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo idaacadda radio Hargeysa iyadoo guud ahaan balla sameynayo studiyaal cusub oo la xidhiidha dhinaca baahinta telefishinka qaranka iyo dhinaca idaacadda radio Hargeysa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Faisal Cali Sheikh Maxamed waxa uu xusay horumarka ballaaran ee la doonayo in wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ay guud ahaan ba ka gaadho hawlaha ay ugu aadan tahay qarankani jamhuuriyadda Soomaaliland geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta mudane Faisal Cali Sheikh Maxamed waxa uu ugu hambalyeeyay guud ahaan ba mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo gaar ahaan ba telefishinka qaranka iyo idaacadda radio Hargeysa iyo hawl wadeenadaba tartankii ciyaaraha gobolada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee lagu qabtay magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco sidii ballaadneyd ee ay uga hawlgaleen agaasimaha telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Saleeban Duxul ayaa isaguna sidaasi si lamid ah uga waramay muhiimadda uu telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu u leeyahay qarankani Soomaaliland iyo sida ay lama huraan u tahay in meel kasta oo ka mid ah caalamka uu gaadho waxaana uu hambalyo u diray guud ahaan bashacbiga Soomaaliland gaaritaanka uu hore u gaaray telefishinka qaranka qaaradda Yurub iyo haatan oo si heer sareysa ah looga daawaday loogana soo dhaweeyay waqooyiga Ameerika agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Faisal Cali Sheikh runtii iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta marka hore waan hambalyeynayaa shaqadan iyo hawshan dheeraadka ee imika telefishinka qaranka awal imika sanadkan oo ay bilii ugu dambeeyay Yurub uu gaaray talaabadii lagu xigsiinay waxay ahayd in Yurub uu gaadho runtii taas waxay ku timid waa dareen la dadkujumayo imeladii isbeddelka dalka ka dhacday sidii looga madhadhalin lahaa agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo tiimka iyagoo isku duuban ayaa runtii madhadhalkaasi keenay intii fiiga qaranku warka gaadho waxaan hambalyeynayaa dadka reer Yurub ama Yurub ku nool sidii markii TV-ga qaranku gaaray feedbackoogii aan u helay sidii afkaartoodii iyo raygoogii ay dalka wax u tarayeen ay ku keeneen ayaanu ka doonaynaa kuwa North Americana in sidaas oo kale fikirkooga iyo doodooda iyo deeqoodaba la helo oo isku xirka mujtamaca reer Soomaaliland uu meel walba isku xidhaado waxaan rajaynaynaa qof kastuu reer Soomaaliland meel kasta joogaa dunida in wacyiga dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalka jooga halkiisa lagu gaarsiiyo radio Hargeysa ista daba socda waxyaabahaasi oo dhan iyo ballaarintaas oo dhan haddaan bilaabno qorshe lahayn oo berri maxaa la qabtaanay ahayn oo saan daba maxay noo qorsheysanaan ahayn oo sanad daba maxaa noo qorsheysanaan ahayn lagama midho dhaliyo geesta kalena shacbiga Soomaalida ah guud ahaan iyo gaar ahaan bashacbiga Soomaaliland ee ku dhaqan waqooyiga Ameerika ayaa si diiran u soo dhaweeyay telefishinka qaranka Soomaaliland gaaritaanka uu gaaray waqooyiga Ameerika Awale Abdullahi Awale wariyaha telefishinka qaranka uga soo warama waqooyiga Ameerika
ايا warkan nooga soo diray magaalada Chicago. Telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si toos ah u soo galay hawada wadamadani waqooyiga America. Waana markii ugu horeysay ee telefishan ay leedahay dawladda Soomaaliland si toos ah looga daawado wadamadani Mareykanka iyo Canada oo ay ku nool yihiin qurbi joogaad u fara badan oo reer Soomaaliland oo iyagu daneeya inay si aad ah ula socdaan waxyaabaha ka dhacaya wadankooda Soomaaliland. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha reer Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Chicago ee gobolkani Illinois oo markaasi daawanayay telefishanka qaranka Soomaaliland ayaa wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan in telefishanka Soomaaliland laga daawado dalkani Mareykanka iyo Canada. Axmed Moogey. Axmed Moogey, sideed u aragtaa telefishanka qaranka Soomaaliland ee caawa si toos ah ugu soo biiray hawada dalkani Mareykanka iyo Canada? بسم الله الرحمن الرحيم والله وحنا ورقنا قول وصوهي تجعلية دا سومالي ناد قبل كان إلانوي سيبا مقالة شكاية كنول يقو دهان با نورد أمريكا دادك كنول أو سومالي وحنا ورقنا قول وصوهي تي وانا قول آدو وينو لقاري أو هر الله قاري وحنا رجينا إلا سيسو عدن طوي لهاي نوافقين دانا إن شاء الله تعالى waa wax weeyaan maadaama barigii hore aanay jirin ilaacad Soomaaliland oo halkan toos uga soo gasho ama toos looga fiisado halkan waxay noqonaysaa in mootahay aan hadda wadankiisa sidii wax qof wadankiisa joogo kale oo maarkay wixii ka dhacaya siiba wararka iyo barnaamijyada iyo xagga diiniga waxyaabaha soo meelan ayaa toos uga socon doona insha Allah waxaanan u mahad gaar ah u soo jeedinaynaa wasiirka warfaafinta Axmed Cabdi Xaafsade iyo agaasimaha guud ee warfaafinta Faisal Cali Sheekh oo iyagu aad iyo aad isku taxanujiyay sidii ay barnaamijkan u hirgelin lahaayeen iyo isku xidhaha guud ee isaguna isku xidhiga jaaliyada iyo TV-ga iyo maxaa la dhahaa waddanka waddankeenu hooyo oo Samir oo Barre Gaab oo isaguna halkan aad ugu mahadnaqayno oo isagu ah ninka isku soo jabriday waxaanu dhamay shaaf. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliland ayaa kormeer ku soo sameeyay garoonka kubadda cagta ee magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta socdaal ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu booqashay ku tagay garoonka cusub ee kubadda cagta ee magaalada Berbera oo ay hadda dhismihiisa ay gacanta ku hayso dawladda hoose ee magaalada Berbera. Garoonkaasi oo ah garoonka ugu weyn ee kubadda cagta waxana garoonkaasi dhismihiisa la dhameystiray intii badnayd iyadoo haddana ay haleen qaybo kale oo garoonkaasi lagu korinayo. waxaana socdaalkaasi saaka uu garoonka ku tagay kubadda cagta ee magaalada Berbera wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Salebaan iyo weliba duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Cali iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay'adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera. waxaana wasiirku si weyn ugu mahadnaqay gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba shaqaalaha iyo howlwadeenada dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo sida fiican ee ay u wadaan dhismaha garoonkaasi cusub ee kubadda cagta. waxaana wasiirku mahadnaq ballaaran uu soo jeediyay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha kor u qaadista dhalinyarada iyo ciyaaraha. waxaana uu sheegay wasiirku in ay ku tala jiraan in magaalo kasta gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee lagu qabtay gobolka Tagdheer noo dhammaan sanadkan 2011-ka anagoo kasoo guryo noqonay oo ku socona caasimadii ayaa waxaa kormeer ku soo maray maanta gobolka Saaxil garoonkii uu ka sameynayay duqa degmada Berbera Mr. Cabdalle oo lagu mahadnaqayno garoonkan uu gacanta ku hayo oo aan imiday isagoo bannaana oo maalintii uu soo joojinayay halkana lahaa garoonkii Berbera me ee mustaqbalka uu isoo kaxeeyay maalinku halkaa baa lagu talagalay inuu gacad bii joojiyay. maantana waa adiga arkaya quruxda ay leedahay iyo halkay marayso. waxaan odhan karayaa insha allahu tarabuunkan eegaya bariga markuu dhammaystiro tarabuunkaa soo jeeda ee galbeedka kasoo jeedsanaya cadceedka dhaca marka uu sameeyo labada tarabuun iyo garoomadii ugu talagalay basketka iyo foolida iyo kubadda cagtaba uu dhammaystiro quruxda kasoo bixi doonto waxaan qabaa insha allahu inay wax reer Soomaaliland ay ku wada farxaan ay noqon doonto horumar aynu gaarnay inay noqon doonto muddo gaaban baanu intaa insha allahu iska kaashanay oon aniguna talada iyo reegi keenay isaguna dhaqaalihii iyo fulintiiba uu keenay waan ugu mahadnaqayaa. waxaa isaguna si weyn wasiirka u soo dhaweeyey isla markaasina ugu mahadnaqay sida uu la shaqeeyay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Salebaan Ramaha. runtii maanta oo halkan uu marti noogu yahay
وزيركا عيارها جمهورية سومالان سوى هول بضانك وصوى بحي فهمات هالك وغير كمقاها فضلة موردس لها حالت أنه كله لما يستركي إن وجهي سوى هروي مكدمالا إنه ما تنو يمدو وزيركو وصوى بحصو عكسو دوين يا وزيركا garoonkan kubada cagta oo noqon doona garoonka ugu weyn ee gudoonka waxbarashada ee gobolka awdal ayaa go'aan ka soo saaray habka sixitaanka imtixaanaadka dugsiyada iyo goorta la bilaabayo warkaasi waxa magaalada Buurama nooga soo dirtay hodan Abokor Xasan Caafi gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka awdal ayaa kulan lagaga hadlay nidaamka cusub ee loo saxayo imtixaanada dugsiyada la yeeshay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe shirkan oo lagu qabtay xarunta waxbarashada gobolka awdal ayaa wax goobjooga ka ahaa gudoomiye ku xigeenka waxbarashada iyo kormeerayaasha gudoonka waxbarashada waxaana lagu falanqeeyay sidii ardayda dugsiyada dhigatay u heli lahaayeen imtixaankooda oo cadaalada gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Iga Riiraash oo ka hadlay kulankaasi ay kula dardaarmay maanta wixii ka dambeeyay imtixaanka looga qaado ardayda macallimiintu guryahooda la tagi doonin isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi inaanu falanqeyno habka ugu habboon ee imtixaanada u qaadi karno maadaama uu taariikhdu waa dhammaaday oo la galayo fasax gaaban bisha soo socota hadii la yiraahdo ardayda idinka haya fasallada inoo ognahay tiradooda habkii markaa ugu habboon ee imtixaanka loo qaadi lahaa ene ardaydii masalan miis wada fadhida shan arday oo miis wada fadhiya inaan imtixaan gali karin ee aqalkaaba diidaya sidoo kale waxa ayaguna halkaasii ka hadlay gudoomiye ku xigeenka waxbarashada iyo qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe waxaana dhamaantood soo dhaweeyeen go'aanka ka soo baxay gudoonka waxbarashada oo muujinaya in isbeddel cusub oo soo afjaray dhibaatooyinka ay maamulayaashu kala kulmi jireen macallimiinta dugsiyada wax ka bara ee kulli imtixaanku saawad oo soo nahay waa mas'uuliyad adag weeyaan oo ardaygu waxa dhan u dadaalaya imtixaan laga qaado waana qiimeyntii assessmentkii lagu sameyn lahaa ardayga ama uu ku niyad jabi lahaa loodhan lahaa waad fayl garowday oo failbaad noqotay ama waad baastay oo ku farxi lahaa labadaas mar aan socdaal shaqo ku tagay dugsiga sare ee Al-Aqsa Secondary School ayaa maamulaha dugsigaasi ka warbixiyay tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka. gudoomiyaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland mudane Cabdi Waahid Cabdi Qaadir Cabdi Rahmaan ayaa maanta si rasmi ah xadhig uga jiray dib u habeyn ballaaran oo lagu sameeyay wadada jidka dheer ee isku xira gobolada Togdheer iyo Saraar jidkan oo dib u habeyntan lagu sameeyay hirgelisay ururka wadaniga ah Bilal Construction Company ayaa waxa munaasabad loo qabtay xarig ka jaristii wadadaasi kala soo qayb galay maareeyaha hay'adda wadooyinka maareeyaha madbacada qaranka Soomaaliland Engineer Cali Saciid Reegal maayirka magaalada Caynabo Khaliif Ismaaciil Saleeban taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar ciqaal iyo waxgarad ka tirsan gobolka Saraar jidkan dheer ee maanta xadhiga laga jirayo dhererkiisu gaadhayo 182 kilomitir isla markaasina soconayay muddo 4 bilood ah isla markaasina hirgelisay ururka wadaniga ah Bilal Construction Company waxa uga horeynba munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay'adda wadooyinka Soomaaliland Cabdi Waahid Cabdi Qaadir Cabdi Rahmaan oo ka warbixiyay muhiimadda ay wadadani leedahay isla markaasina waxa uu u mahadnaqay kampaniga Bilal Construction Company ee isagu hirgeliyay dhismaha ama dayactirka lagu sameeyay wadadan waxaana uu maareeyaha hay'adda wadooyinku sheegay in dayactirkan lagu sameeyay wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Burca iyo Caynaba ay qayb ka tahay dhismayaal iyo dayactir ballaaran oo hay'adda wadooyinku ku sameysay guud ahaan wadooyinka iyo birishada kala duwan ee dalka Soomaaliland Axmed Cigeer oo isaguna ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare kampaniga Bilal Construction Company ayaa isaguna ka warramay muddadii ay socotay dayactirka iyo dib u habaynta lagu sameynayay wadadan iyo marxaladii kala duwan ee la soo martay waxaanu si weyn ugu mahadnaqay shacabka ku dhaqan goboladan Saraar iyo Togdheer oo u tilmaamay inay si weyn ula shaqeeyeen muddadii ay ka shaqeynayeen dib u habaynta jidkan
waxaan u sheegay intii ay ku hawlanaayeen dayactirka ay jidkan ku wadeen ay ka qabteen wixinta hoggaanka iyo waliba moosas ballaaran oo ay ku sameeyeen hareeraha wadooyinka sidoo kale maareeyaha guud ee madbacada qaranka Soomaaliland engineer Cali Saciid Reegalaysna xafladan ka hadlay ayaa ku amaanay hay'adda wadooyinka Soomaaliland sidii ugu dadaalayso inay ka shaqeyso daryeelka wadooyinka maayirka magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Saleeban oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa tilmaamay inay ka deegaan ahaan ay abaal weyn u hayaan cid kasta oo iyagu gacan ka geysta dib u hagaajinta wadooyinka iyo isla markaasina ka shaqeeya horumarinta danta guud waxaana ku codsaday hay'adda wadooyinka Soomaaliland inay sii wado barnaamijkan ay dayactirka iyo dib u habaynta ugu sameeyayso wadooyinka taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Jaamac Goodcade gudoomiyaha ururka haweenka qaranka noo ee gobolka Togdheer Hinda Jaamac Xirsigaani Aqil Maxamed Daroor Ducaale Aqil Ibrahim Ciise Xasan iyo masuuliyiin kale oo tiro badan oo munaasabadan ka hadlay ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay jidkan dheer ee maanta la hirgeliyay isla markaasina dayactirka lagu sameeyay ee arrimaha bulshada ugu dambeyntiina maayirka magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Saleeban ayaa waxa uu shaada sharaf gudoonsiiyay kambaniga Bilal Construction isagu hirgeliyay isla markaasina hirgeliyay dayactirka lagu sameeyay jidkan dheer ee isku xidha gobollada Togdheer iyo Saraar si kastaba ha ahaatee jidkan dheer ee 128 kiiloomitir oo ka bilaabma magaalada Burca isla markaasina ku dhamaada magaalada Ceeldhaab oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxa uu qayb ka yahay barnaamijka ay hay'adda wadooyinka Soomaaliland ay kaga shaqeynayso horumarinta iyo dayactirka wadooyinka Soomaaliland Jaamac Boodcade TV qaranka Soomaaliland aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah aqoonyahanka reer Soomaaliland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay hotel Summer Time ee magaalada Hargeysa waxa uu shaaca ka qaaday inuu u sharaxay yahay jagada gudoomiyenimada ee xisbiga Udub aqoonyahanka Jamaal Cali Xuseen oo saaka ka soo degay garoonka caalamiga ah ee Ciqaal International Airport ayaa shaaca ka qaaday inuu u tartamayo murashaxnimada xisbiga mucaaradka ee Udub Jamaal Cali Xuseen ayaa sidaasi ka sheegay jir jaraa'idu maanta ku qabtay hotel Summer Time ee magaalada Hargeysa Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa markii uu ka soo degay garoonka caalamiga Ciqaal International Airport ku soo dhaweeyay dadweyne aad u fara badan iyo taageerayaashiisa aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo ka waramayaana waxa uu yiri waxaan ka aad u salaamayaa bogaadinta uu jeedinayo shacabka Soomaaliland oo aan ku bogaadinayo sida ay mar walba nabadooda iyo qabiyadda Soomaaliland ay u beegiyeen waxa weeyaan waati dhowaan madaxweynuhu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo siyaasaddii furfuray waati ogolaaday inuu ururo laga samaysto wadanka ilaa hadda ururo badan baa wadanka laga sameeyey waa shay fiican oo soo koray Soomaaliland waxa weeyaan ka walow islahayay ama qof kastoo islahayay ee doonayay mar uun inuu gegida siyaasadda soo furo waxay siinaysaa chance wanaagsan bay siinaysaa laakiin waxa doonaya halkan ka cadeeyo inaan urur inuu furanaya inaan lahayn waxa halkan u socdaa inay ay tahay udub oo ah xisbigii qaran waa xisbigii ugu horreeyay ee Soomaaliland laga aasaasay marxuumkii allah naxariiste maxamed xaaji ibraahim ciqaal halyeygii madaxweynehii ka hore waa xisbigii ugu degan xisbigaasi oo aan fikrad ahaan anigu aad iyo aad ugu dhowahay uuna dhowaanay badanba ayaa aan jeclaystay inaan xisbiga dhexdiisa ka midnoqdo dadka ka tartamaya oo tartamaya jagada madaxweynenimada ummad walba horumarkeeda maartay waxaa aad uga qayb qaata door weyn ka ciyaara waa dhalinyarada Ali Maxamed Ibraahin TV-ga qaranka magaalada Hargeysa xulalka gobolada Sool Maroodi Jeex iyo Hawd ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay goboladoodii kadib markii ay soo dhameysteen ciyaarihii gobolada ee ka socday magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco waxaa maanta soo dhaweeyay ballaaran loo sameeyay kooxda kubadda cagta ee gobolka Sool oo qayb gashay koobka gobolada Soomaaliland Xubnaha saraalo shaqada Soomaaliya loo sameeyay kooxda iyadoo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmada soo dhaweyn ballaaran ayaa loo sameeyay ciyaartooda iyadoo soo dhaweyn ballaaran kala kulmay deegaano ay ka mid yihiin degmada Igoor ee gobolka Sool, Dhacadeeye, Canjiid iyo Laascaanoodba xubnaha saraalo shaqada Soomaaliya ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee degmada dowladda hoose ee magaalada Laascaanood waxaana laga soo jeediyay mas'uuliyiinta gobolka iyo ka degmadaba gorentii gudoomiyaha gobolka Sool mudane Maxamed Maxamed Xaaji Jeen ayaa gorentiiba wuxuu mahadcelin ballaaran soo jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo
ugu mahadceliye balanqaadka garoonka garoonka kubadda cagta ee gobolka Soo. Waxaan sidoo kale halkaas ka hadlay maayarka degmada Laascaanood mudane Kiise Maxamed Xaji Maxamuud ugu mahadceliye ciyaartooda gobolka Soo bisha ay ka gaareen ciyaaraha gobolada Soomaaliland ee ku qabsamay gobolka Togdheer. ciyaar waxaan baad soo ciyaartay waxaan rutay gobolkiina kale ee Togdheer si fiican baa laydinku soo dhaweeyey waa soo guulaysateen waxaan leenahay haddii beedankeeda la yeeshay soo dhawaada ku soo dhawaada gobolkiina Soo ee labaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin guusha aad keenteen waxa weeye guul taariikhiya waa ogeyna way idinka filaynay inaad guusha keenaysaan sidaa u tababarnaydeen sidaa markaa kubadda u ciyaaraysaan maarta xiinkiinnu ay u ahaayeen fardihii nugaaleed ee ordisay loo xusuusanaya markaad ordaysayeen ciyaar wanaagaad samayseen akhlaaq wanaaga waa wax taariikhda dalka galay maanta aad iyo aad baad mahadsantiin mar walba waan idiin hambalyeynaynaa dadka reer burco shacabka reer Togdheer fara saabka Togdheer shacabigiisa maamulkiisa xigmada aad iyo aad bay noogu dheer yihiin waa ogtihiin oo horena waa ogeyda inay dadkeenna yihiin haddana soo aragtay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin aad baan guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo maamulkiisa ugu mahadcelinaynaa sida diiran oo ciyaaraha isaga dhisaareen iyo dadweynaha guud ahaan si gaara waxaan isaga hambalyo ugu dirayaa dhambaala madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo isagu geliyey haddana ballanqaad sameeyey oo sportska gobolka Soo la dhisay iyo garoon waxaan halkan ugu hambalyeynayaa saxiibweynihii gobolka Togdheer ee sida qiimaha leh loo soo dhaweeyey مبرخد عمر أحمد تيفيق قرن كا تاسعانو kulan lagaga hadlayay haweenku sidii ay uga qayb gali lahaayeen siyaasadda dalka ayaa lagu qabtay xarunta hay'adda Candlelight ee magaalada Burco warkaasi waxa magaalada Burco nooga soo diray wariyaha ayaa halkaasii nooga soo warama Cabdi Sitar Sabri kulankan oo socon doona muddo 4 maalmood ayaa muddada uu socdo waxaa lagaga doodi doonaa qaabka ugu habboon amaba si qaabka ugu firfircoon ee loo dardar gelin karo sidii ay haweenka Soomaaliland uga qayb geli lahaayeen siyaasadda dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland kulankan oo maanta ka furmay xarunta Candlelight ee gudaha magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb qaadanaya 30 xubnood oo haween ah oo ka kala socda gobolada Togdheer Daad Mareer iyo waliba Sool iyo Sanaag kulankan oo sidoo kale qayb ka ah kulamada lagu tayeynayo dadaalka ku wajahan dhiirigelinta haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda dalkan Soomaaliland ayaa waxaa si rasmi ah u fulinaysa una soo qabanqaabisay hay'adda wadaniga ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano Warda maamulaha mashruucan ee hay'adda Warda Maxamed Ismaaciil Ibraahin ayaa xuseen kulankan uu muhiimad gaar ah u leeyahay haweenka dalka sidoo kalena ay ku soo qabteen kulamo noocan oo kale ah gobollo waaweyn oo ka mid ah Soomaaliland dumarkan kasoo qaybgalayaasha waxay ka yimaadeen gobollada Togdheer Oodweyne Sool iyo Sanaad ujeedada in tababarkan loo qabay waxa weeye sidii ay dumarku uga noqon lahaayeen saaxadda siyaasadda tababarkan oo ay iska kaashadeen hay-adda Maraykanka ee magaceeda marka la soo gaabinayo NED waxaana fulinaysaa in hay-adda wadaniga ah ee marka magaceeda la soo gaabinayo Warda ma aha in runtii markii ugu horreysay ee ay hay-adda Warda tababarkan kula qabato waxay kasoo qabatay gobolada in awdal in marwajeex gariiray saaxil iyo in Cabdi Sattar Sabri TV-ga qaranka Soomaaliland Burco waad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliland waa naga intaasi inta warkan warka faafasan aynu dib ugu kulmi doono waxaanu idinkaga tageynaa sida iyo nabadgelyo.